qof khayr badan buu hayo de murxaatiina ka wadanahay waliba intii dambana ayaa dhawaa saddex casho wuxuu ku baxay boorama ayuu ka baxay afartana ayaa dhawaa buu balan qaaday isagoo balankii ku maqan ayaa ilaahay tiisi u timi deeto hooyadii buu ka soo ducaystay isagoo ducadii hooyadii wataa ayuu burcana ugu yimiday sida diinteenu inoo sheegtay qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo cadaabu qabri ma leh sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadamka aanu ku naqaanay inuu ilaahay ugu naxariisto laba cisho ka hor jimcihiina bax buu jiri isagoo sheekh maraya habeennimadii ayuu gaadhigu halkaa kula ciladaysmay kabacdi kowdii habeennimo halkaa laga soo jeediyey haddana shalay ayuu soo baxay isagoon saacadba naga sii maqnayn ayaa haddana naloo soo sheego waxaana lagu yidhi mustafe noloshan casriga ah ee hadda la joogo iyo wakhtigan waxa uu ku lahaa saameyn dal iyo dibad xabaalaha masalaha ee magaalada hargeysa waxaa maanta aas loogu sameeyaa la naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum mustafe saleebaan cabdi oo ka mid ahaa koox fanaadka xidigaha geeska sidoo kalena ka mid ahaa mulkiilayaasha jannaanka lagu faafiyo arrimaha fanka ee waqal studio aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay fanaaniin halabuur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana marxuumka alla uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dee kulli qof walba wuu isugu isaatan oo kale walaalkeen mustafa saleebaan maanta uu kaasoo naga hooseeya wuxuu u baahan yahay waa duca umi horta qof khayr badan buu hayo dee markhaatiina ka wada nahay waliba intii dambena ayaa dhawaa saddex casho wuxuu ku baxay boorama ayuu ka baxay afartana ayaa dhawaa buu ballan qaaday isagoo ballankii ku maqan ayaa ilaahay tiisi u timi marka khayr baynu rajaynaynaa walaal waanan isaamaxaynaa walaalkeen mustafa saleebaan ilaahayna ha u naxariisto hadal badan ka odhan maaye waxaan leeyahay dicuu u baahan yahay allah u naxariisto saamaxnaa kubna meel kasta ummadda bini aadamkaana waxaan leeyahay hala saamaxo waan tacsiyadeynaa geeridan axintana ku timi walaalkeen mustafa saleebaan iyo walaalkeen liibaan daahir ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay jinooyinkiisa ku casuumo labada marxuunba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen jannada allah ha geeyo waan tacsiyeynaa iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun faidaa jaaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun qofnaba wakhtigiisa ilaahay u qoray ma dhaafo qof waliba maalintiisuu dhintaa walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin oo marka sidan oo kale qof nabad qabay caafimaad qabay daqiiqada yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay haddana geeridu waa xaq waa wax ilaahay xukumay khayru khalqillaah baa dhintay oo ilaahay yidhi afa in maata uqutila inqalabtum calaa aqaabikum haddii maxamed ba la oofsaday bimacnaa calayhi salaatu wasalaam cid la daynaya ma jirto walaalkeen waan u ducaynaynaa waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah sida diinteennu inoo sheegtay qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo cadaabu qabri ma leh waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsanah intaas mawlidkii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi ilaahay ah oo isugu timi oo erge ilaahay ah oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalam afarta qof meesha isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya waxay ilaahay ka codsadaan waa arkaysaan ummadda ilaahay iyo waxa ergey isugu timi qof aada iyo aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa sife oo ka sheekay mustafa saleebaan haddaan isidhaaho suurtagal ma aha oo waa qof aynaan dhammayn kar ahayn ilaahay ha u naxariisto dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa inay u ducaysaan hadal badan ma yaalla halkan waxaan u ducaynaynaa un walaalaheen mustafa saleebaan iyo liibaan daahir waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baraynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini aadamka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay ugu soo qayb gashay inuu ilaahay ugu naxariisto inuu ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeyo geeyo aada iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen
إلهي هون حرسته اللي إلهي هون حرسته ولا الكيو سقي أنتو مدن محمد دي مطيبة أنا جن إلهي هنو دم بدافو كتاب كيس أنا مديك تالله وقديبو قبر جنا وهبين كي كوبات وجلدونه إلهي يكسر دويو ويفتين كيس عصيو وقبر جل الله وقبوتيو ومدن النبي محمد أنتي رعدة الله أنا قديبو إن شاء الله بإذن الله كريم أتومو عم بهاين إلهي نحرستي تناسيو قبر جنا هون نورو أنا جنا سمري إيمان أنا جسيو إلهي نحرستي تناو هكورا بيو مصطفى سليمان يلي بن داهر وحالي كوجيري وديش البابور وحن شوبنا أسكي مرحوم مصطفى سليمان مر أنورين ولا شقيين تاريخ كل فرد وكتر صحيح ديها جيسك وحكوري مصطفى وحيش شقي إن وكل شيء مجال بورا ما يقبل خاوضل سنة كي كل سجال بقول سجالي ستين كي كذي بنو سكول كوسال كا كوقاتي كده حنا كده كتير وينه دوس كسرة نو بورا ما كده كتير شاب هذا وحكو تغصي باب ملكا لكن هذا نو حلاها حرفة ليرة ذا أي كم ذا هاي تنفر شيء غم يقان ما ذا يدو بيست مقالة ذا وحنو كم ذا هرقي جسور تجليي إن وحصل صار كفناد أكو هذا وينه ديها جيش أي مركي وديه يا عالم كقادو سو كلنا أساسيا شيء برتاس وغل فانك يلو فافيو مصطفى وحوها شخصية ذا دو ناكسن وعيدو محمد غيسن مويه عيد لباتو كشاقة ريسا اينا نارك وحن مرقواسي اقيري ديسي لوغا نحي وحن لاي هاي الهي سمريه ما نكسي يودا ما نقويش كيسي حكتدا صاحبة يبهوين توقب حي الهي نحريسي كانو هكا ورابي إنا لله وإنا إليه راجعون way ku yar adag tahay inaan dem ka hadlo masiibada inagu wada dhacday Mustafa Saleeban qof tii halkan lagu soo koobi kara ma ahayn aniga gaar ahaan geeridiisu si gaar ah saameeyneysa waxaan ahaa dadka isugu dambeeyeen baan ahaa Mustafa khamiistii برع عنكو سجنا خميس تي أيو يلا سو هاللي أنا برع عنكو سجن هيجودي برع متشوكتها هسان كودها أبارة دور كي ملها كودي دور نوا ده تنو هيجودي أودوين عنكو دافو هوي أنا تكي برع عنكو سو نقدو برع عن سكون يمان ويا يبان سكوجين هوي دي أيو تكي كبعد وخ سو نقدي oo waxa jirtay duco xaafad u lahayd dhowr sano ana ismi arag deeto hooyadu ka soo ducaystay isagu ducadii hooyadii wata ayuu burcan ugu yimiday marka burcan waxa joogay aniga Abdulqadir Qalinle Cali Haybe Shilka iyo Xamse Fagadhe halkii markuu burcan ugu yimiday baanu muddo saddex isha halkii wada joognay deb aad baan u wada sheekaysanay isaga iyo liibaanba labadaba Allah uu naxariistay Mustafa qorshayaal fara badan ayaanu deewada wadnay oo aanu halkaas kula meel dhignay shalay markay ahayd 4:00 galabnimo ayaa uu horta hurdada naga wada kiciyay oo da guri baan wada jiifnay hurdadu naga wada kiciyay arday kale qaday ibnu guri halkii baan ku qadaynay بعد يحولي دوام بحية وحبي شلي لبع شكور جمعي هنا بحبو يشري سوى الشيخ مريا هبين نمدي أيو قاري قوها الخاكو لعلا دي اسمي كبعد كودي هبين نمي هالكا لغي سوى جيدي ودب برعوغ سوى نغضي حدنا شلي أيو سوى بحي سوى ساعات بنغسي مغنين أيا حدنا نلو سوى شيخو وحنا لبويري warqi idi ka soo baxay laba qof ayaa la leeyahay waa meedi warma ka haysan iyo maya iyo xidati nagu kaliftaynaan intoon burca ka nimaadno aan sheekh nimaadno oo dadkii ugu horeeyay ee dhaqtarka ugu diban waayeen deegaan markan labadii qof ee afar qofna gaariga way ku wada saarnaayeen oo Mustafa Liiban iyo laba inaan oo kale guuleed la yiraahdo labadii inaan ay kale ayaa adigu ka baxay
gaariga inay halku shirka ku galay iyo kulli wad ka war haysan iyo sidoo u baabay iyo dabka day qabsaday wallahi inta ay xubadan إن الله وإن الله راجعون قرد وحق إن أنا كعبر قادر شو أيينا تهي ما أنت وحين شوقنا عسكي مصطفى السلبان مصطفى السلبان وحوها دتك بني آدم كا أم برتي أما أن لشقي كوا أقو دبع عدا وناكسن أقو نضد نمضى وعن أقو شقضى وناكسن مصطفى نلاشن عصرقا هاد اللي تشوقه إيه وقت كان وحاو كلها سامين دل إيه دبت إيه قبل كستو أو مدى الصوماليات با وحاو كلها سامين إلهي هون حريست مصطفى سلبان وحاوها من قلبية بدن أي أمرو قودين مانتا إلهي نحريستي كنها قودة غير مصطفى مو هين nin aan kulliiba maanta halkan aan ku soo koobi kareyno wanaagii iyo dadnimadii uu lahaa kulli qof waliba uu dhimanayo laakiin tani waxay ahayd aan waxaan ku tilmaami karaa masiibo inuu ognahay wadka weyn uu ku xukumanayo laakiin way kala xanuun badan tahay marka maanta masiibada meesha ka dhacday ehladii markii ugu horeysay waxaan taasi tiiraanyada uga dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marka xiga bahda deefanka iyo suugaanta soomaaliyeed mustafa saleeban iyo liwaan baay ka ahaayeen yani hal doorkaas ugu muhiimsan marka walaal wax kale oo deesii ilaahay hadal kale oo si wada garan maayo waxaan leeyahay walaalaha ilaahay uu naxariisto shakhsiyaadkoodii dad dhicida ahaayeen oo kulli oo laga dhigsan dadkii goor reeyba ka sheekeyay ibraahim chokar cbi tv hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121